سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا واتارتي في داو وذي كسو دو هذا برامش كيني وحوي دينو كشاكنا قد بضع وريا وعلى لديكاين عريدك وحاو قد الرار قد قابتي باب المندب او عقاها وحكا دي يكون ولايد ايران او استراد انت ايهو قانسر او قيلا مياشا كاتر سنة او لقبان وري فقارها خيرية دهر هرجيسة وأي كد عين فركب الله يال حل دمان غيرها باريس أو كل اللي ينو سما لنا قنصنا يق كحمر أو فضل كيس جيل وكعبي حمر أو بنام بعال وأي كد بشتاي نينو درسي سما لنا أول جهرين يجودها عال كمقدسه أي ولبا مدحوين بيح أو أي بارها كوما دانت دوية يدا وجد إذا ما سما يالي فرياش أدي سوا أو موسى إسكوتش

وركا كاي <applause> من ايا بدا يا شيغا يا ان ايكا غورا غورا يستان اما ايك عرانان دول كحوتيين تلا يري بدي كود بنايد يرد كباب المند وعين دوالا بكا دم ايين وعلى شيغا يا اين نمان كاسي لغو قادة وير عقربا او النفس لهاين ايو قودا والبالقا افوفي وحي لهاي وعلى ها ايا بتين ايا ان قول يهان لغا هل قادة يا ملغا تماتي اي بدا عير كارولك ايا دمان با ميل كاسا waxaa la fiirsanayay iyada oo si ba'an loo garaacayo doonyo iyo huuriyo ay wateen qolyahan guntiga gaaban ama golxobka sita ee xuutiyiinta yaman waxay wararku sheegayaan in madaxa ay jeediyeen oo ay oodajebiyeen islamarkaana ay noqdeen finfriday waxaa la arkaayay firxadkii ugu horeeyey oo isku shubay ama ku tibaday magaalooyinka xeebaha saaran ee xudeyde iyo daalac oo ah meeshii ay markii hore kasoo hinqadeen qolyahan oo roobka lagaga dhigay gantaallo mariideysan iyo gamasyo afaysan oo geesaha lagala galay ayaa la sheegaya inay ka xaymarteen dhammaanba meelihii hore ay uga qamaadi jireen dheegka kale wacaalaha dhankaasi laga helayo ayaa biniixinaya inay jamhuuriyadda islaamiga ah ee kacaanka eraan xulubkan u soo dirtay minawaar dagaal oo waxtaaran doona reerahan la isugu qayshaday ee xuutiyiinta yaman kaasoo la arkayay isagoo maantaba isu soo jimbacay duuleedada baabalmandab moorada baddacas iyo gacanka berbera ayaa la soo warinaya inay hadaayeynayso halkii ugu darnayd iyo ay birta isu tumanayaan labada col ee waayahanba isu ba-aya isla jeerkaasa todhada isula taagnaa iyaguna wararka ka imanaya sida tan iyo tehraan ayaa sheegaya in ugu yaraan boqol iyo saddex qof oo madax madow ay ku aleysteen qarax ka gigilaasay meel aanta aan ka dheerayn xabaashii taliyihii ciidamada kacaanka islaamiga ahe iraan qaasim suleymaani kaas oo ay dhowrgu ka hor ciidamada maraykanku gaban wareen waxaa sidoo kale la <laughs> sheegayaa in boqol iyo koob iyo afartan qof oo kalena ay qoomo soo gaadheen gaar ahaanna falkaasi kadib markii laba qarax oo mataana ah isla jeerkaasi isku xigxiga ay ka bawaageen magaalada kerman ee dalka iraan ilaa iyo hadda ma jirto cid si dhaba u sheegatay ama u qiratay inay ka dambeeyeen qaraxyadaasi geesta kale muuqaallo lagu <laughs> baahiya warbaahinta dowladda gacaanka iraan ayaa muujinaya dadweyne camaaryelay ah oo ku hoobanaya goobaha ay labadan qarax ka qiiqaabeen arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli ay meel daran iyo reere muskood hadaayeeinaysaxaalada guud ee bariga dhexeeye intaaysa isla jeerkaasna ay xirkayisku tushay nabadgelyada guud ee careydagooidil dhacdadan ayaa sidoo kale isku soo toosinaysaa am in ay reeraha dooxato layiri dagaallo duqaymo dabro weeraro iyo dooyooyin muddo saddex galgeela kula jiraan qolyaha gobonimodoonka ee geelamayaasha bariga dhexe kuwaas oo ay haanta gadowgeeda soo saareen weerarka ay wareematada ku ekeeyeen toddobadii bishii oktoobar ee gugii galbaday gaar ahaanna ururada geellamayaasha bariga dhexe وقام يسرى وقلت سنكت لبيع شباري قد حايا لقو بقول ساقا ناكو دا حايل كبيرو لكاسو دلقي سلوها ديك سده والحاق <applause> دون دا بيسته وقام يان ايه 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 دا مضى مرايكا قشيقان ايه حكومة النار نارتا ياهو ايه دواني دو حتدونا جبيهان بانو ايه ناتو ناكو ارنين أما اوغلان اماني اسكا قندين ايه دا ايه ايه دا مضى مرايكا haddii aynu eegno somalilan wararka ka soo baxaya fagaaraha khayriyada ceelka hargeysa iyo cawaankeeda ayaa atibaacaya inay ka dilaacday agahaasi tuugo iyo haayirin aan waxba dhaafaynin ka gadaal markii ay halkaasi issoo tubeen dadda salaalakaya islamarkaana soo dhaweynaya heshiiskii lagu gaadhay dhowaan ceelka arda sasabay iyo gooyihiisa geesta kale dadkan gabraaratada ah ayaa ka alaakaysanayay goobihii ay biya mahayada isugu timi waxaa laarkaayay teel iyo habeenkii xalay ahaa iyagoo halqafayo alinada gacanta goorsheegaha mataanaha lagu qaato kuulaha dumarku xidhaan iyo wixii kale ay gacan la gaadhaan duulkan ayaa sidoo kale beegsanaya jebabka dadka iyo wixii tagan ee halkaasi lagu haystay waxaa la dheehanayay iyadoo u majaa ka baxayo jalaad kaylo or buuq qabtaay celiyaay waa kanay iyo haylo kale oo badan duulka bilays layidhi ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhacay aska udayow dhama ah iyo waxaan dhaamin maadaama halkaas la hatateerinaya ama la weytinayay ciidankii nabadda sugilaha oo naftooda baxsan waayey kuwaasoo lagu horeynayay inta ka dhex leh bangiga sadhigga dhexe doorolabalaha damal iyointa haysa ilaa iyo hadda waxaa halkaasi lagu arkaayay dumar la raxaanshubaayo rag la haruurinayo islaamo la gerbinayo soddoho oogada laga maray guxushaa la daafadaynayo iyo walieba gurbood lagu tuntay

waxaa iyina muuqanaysa isu socodka dadka oo mergeday maadaama oo ay joogsadeen gaadiidkii gurgurshaaga lahaa ee siisowga lahaa ee bacadlaha lahaa ee biyo madaashaha lahaa kuwaa soo dirgan waayey ama samay qaadi kari waayey iyaguna wararka nagaga soo jirfanaya ceelka xamar ayaa sheegaya inuu halkaas maanta ka dhacay wax bannaanbax lagu sheegay oo ay soo abaabuleen qolyaha gowdida xabuudha looga taliyo soomaaliya waxaa la arkaayay gurbood iyo gamboole isumalhaasan oo ku qayrinaya somalilan ha dhacdo badda annagaa leh nalama dhaafi karo muuse bixi dooni mayno somalilan lama aqoonsan karo iyo hadallo kale oo taaqa watiqana dadkan oo ay goonyaha ka joogeen askar ka tirsan ciidamada xoogga soomaaliya ayaa la caddaynaya in lagu keenay kayle iyo muusenow tiyo dhegta loo soo saaray inay kasoo horjeestaan aqoonsiga la taartay somalilan لنا عكلا وعلاها نجا صوت يا دم يا مجالا دم مقدشا يا شيخ يا نوال <سؤال> كاس بريس كهدا في دونو تنجري دولا دي توب يا غاز يقعيل يا كازو امر يا عراك غادي غاب قائد دولا دا حسن شيخ محمود وقال علي زي شيس غاي ولا غايتين دركا سومالا يا توب حكومة دابي أحمد يا لقصة ورما يا إنا عين كياش عيد بجلس كبوش رئيس دولة فدرال كياس وما عليا تعز ويكسي بزي مديدا جبيهم بعوحيه رمرح أوسو كنا عرحبوشاد

isaguna xildhibaan olifer kaadib oo ka tirsan xildhibaanad ah reeraha baariis oo qoraal kusoo gasangeyray meelaha ay dadku isdooxosadaan ee beraha bulshadah ayaa isla soo jacfeeriya in la joogo kalkii aqoonsi loogu duugi lahaa jamhuuriyadda somalilan oo uu ku tilmaamay mid buuxisay dhammaanba wixii gundig ama fatilig ah looga baahnaa wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiskii sooyaalka gala ay kala qayteen dalalka somalilan iyo etoobiya kaasoo uu ku sifeeyey inuu yahay mid sareedo iyo badhaadhe u horseedi doona guud ahaanba dalalka kaarada gudaa afrika gaar ahaana kuwa geeska afrika wuxuu bitiyey inay somalilan tahay dal dhinac walba ka dhisan oo lagu majeerto nabadda iyo deganaanshaha kahana qaaday ee ay dheer tahay dalalka bariga afrika wuxuu tibaaxay inay dowladda soomaaliya joojiso xinka iyo xinjiro fajaasnimada ay kaga hortimid daawada ay kala qayteen somalilan iyo etoobia xildhibaanka ayaa sidoo kale dowladda faransiis layidhi ugu baaqay ama ka durnaantay <imitation> inay si deg dega u aqoonsato somalilan oo in badan carraeeda ka yaahinaysay inay noqoto qaran kusoo biiray dalalkii hore u jiray xukuumadda baris ayaa ahayd tii soo carbisay islamarkaana soo tababartay ciidanka badda ee itoobiya hadda soo tubi doonto xeebaha ay wax ku yeelata badda cas aqoonsi uu faransiisku soo taarto jamhuuriyadda somalilan ayaa loo arkaa guul iyo libinka leh oo dalka u soo hooyatay iyo weliba tallaabo kale oo hore loo qaaday intaa warranay waxaanu ku darna ma ogyen wax weydiin ogaal ka sheegna wa mxamed adan dira tan iyo kulanti dambe nabadgelyoo iyo nooli kulante